bismi llahi ramaaniraxiim asalamu calayikum araxmatulahi wbarakaatu maanta oo ah bisha octobar sanadka waxaan rabaa halkan in aan idinkula wadaago safarkii guusha ahaa oo soomaaliya guul ay kula soo noqotay oo uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somalia docor xasan sheekh maxamuud oo uu ku tegay wadamada uganda burundi jabuuti iyo kenya inaan halkan warbixinteeda idinka siiya insha allah madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya docr xasan sheekh maxamuud ayaa socdaal shaqo iyo kuwo rasmi ahiba ku maray intii u dhexaysay sagaaliyo tobanka bishan ilaa iyo labayo labaatanka bishan octobar dalalka uganda burundi jabuuti iyo kenya kadib markii martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweyneyaasha dalalkaasi ujeedada safaradaasi ayaa waxaay la xiriireen xoojinta iskaashiga iyo danaha istraatiijiyadeed ee dalalkaasi iyo soomaaliya ka dhexeeya gaar ahaana arimaha amniga gobolka iyo guud ahaan africa ka tashiga howlgalka cusub ee ciidamada nabad ilaalinta midooda africa ausom iyo qodobo kale oo muhiim ah dhamaan kulamadii uu madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk somaaliya dr xasan sheekh maxamuud oo la yeeshay madaxweyneyaasha dalalka uganda burundi jabuuti iyo kenya waxa ay soo dhaweeyeen waxyaabihii loogaga wada hadlay iyo aragtida madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya iyagoo gu hambaliyeeyey guulaha la taaban karo ee dowladda soomaaliya ka soo hoysay dadaalada dowlad dhiska iyo la dagaalanka argagixisada dein cafinta qaadista cunaqabateynta ku-biirista bulshada iskaashiga bariga africa iyo xubinnimada aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobey madaxweyneyaasha waxa ay soo dhaweeyeen asaaska howlgalka cusub ee midooda africa ee taageerada iyo xasilinta soomaaliya iyagoo adkeeyay muhiimadda ay leedahay in la qaato casharadii laga bartay howlgalka admis si loogu guuleysto hadafyada amni ee soomaaliya waxay hoosta ka xariiqeen baahida loo qabo in la helo taakuleen iyo taageero joogto ah iyagoo ka codsaday beesha caalamka taageerada qaraarka tirsigus yahay todobai labaatan sagaaliyo toban ee qaramada midoobay madaxweyneyaasha ayaa waxay <middly> sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay sii wadaan taageerada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaana dhinacyada dhismaa hay-adaha ciidamada amniga iyo xoojinta hey-adaha dowliga iyo sidoo kale taageerada waxqabadka isbedelka cimilada iyo xoojinta kaalmada bani-aadinimo ee soomaaliya waxaa sidoo kale xusid mudan oo aan jeclahay inaan halkan ka cadeeyo madaxweyneyaasha inay isla qireen in dowladda soomaaliya ay hogaamiso naqshada iyo jihaynta howlgalka cusub ee beddelay admis waxay kaloo isla qireen madax banaanida midnimada dhuleed iyo gobonnimada soomaaliya ugu dambeyntiina madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya docor xasan sheekh maxamuud ayaa waxa ugu mahad celiyay dowladahaasi iyo shacabkooda taageerada nafurnimada leh ay ku bixiyeen nabadda iyo xasiloonida soomaaliya gaar ahaana dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waxaana uu tilmaamay in aysan ilaawi doonin kaalintooda intii ay kulamadaasi socdeen waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga dhinaca ganacsiga isdhexgalka bulshada iyo xirfad isweydaarsiga dhammaanna kulamadii uu la yeeshay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya madaxweyneyaashaasi afarta dal waxay ku soo dhammaadeen jawi aada u wanaagsan taas oo soomaaliya u noqotay guul u horseeda nabad io baraare insha allah aada iyo aad aa umahasantiin